lacabaal mood ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal laga duubay boqorka qoyska cawda aqa xilli uu ka hadlayay munaasibada qoyskiisa uu kula baxayay musharaxa kursiga ahbar asaabka ismaamulka gaarisa ugu tartami doonaa doorashada 2022. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey muuqaalkaasi, waxaana ka carooday qaar ka mid ah bulshada uu arkay inuu hadalka ku foorara mas-uul ay isku hebiyihiin. Beesha cawda aq ayaa maanta raali gelin geeyey hoyga suldaanka beesha maxamed subeer, suldaan maxamed yare ee cabdi hoogle, halkaas oo ay ku sugnaayeen duqeyda dhaqanka ee beesha maxamed subeer. Mas-uuliyiin iyo duqey dhaqameed uu horkacayo xildhibaankii ugu muddada dheeraa magaalada Gaarisa xuseen macalin ayaa raali gelinta u geeyey qoyska maxamed subeer. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ميشن وحا اسكو اماتي لابا بيل او عدة او هذيله باشا محمد سويري باشا عوضاق، وحا نكوى ده هدليني الرنير او مالين دويت صوب حضي او قصاب سنايت حضل yar oo ka soo baxay geedka boqorka oo makosis si khalada ku dhacay. Waxa weeye baryahan waxa hostel iska geliya wax la yiraaho social media, wax la yiraaho hostel iska geliya ilmo adeerta mar walba isxaman jirta wax baa iska sheegi jiray. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday wax yaroo dad ku hadasho aminkaba adduunka daafihiisa iyo geli. Meeshan waxaan isugu imaanay inaan caddayno arrintii yarayd ee soo baxday, inaan ka fariisannay, aan xallinay, oo wax dhibaato ah ay jirin. Waxaan joognaa gurigii suldaan Oogle, yaan joognaa waaka isagana i garab taagan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay siduu noogu sharfay oo noogu soo dhaweeyay gurigiisa. Madaxweyne أحمد مدوبي وحاوي مدحوينها نقوية سا قارس يكسماية وح أي تفاوضو كل ليه نماله نبدا قارس وحيقول لسندهاي نبدا كسماية نبدا كسماية قارس بيقول لسندهاي بركة والله إنو سكور دامان هاي بركة أرنت يرأي دي صوب حدي إنا نحلنو يعني سكو إماني سي شرف لعنا كود دميني. Madaxweynahana waan la hadlaynaa, telefoonka kula hadlaynaa, waan gaarsiinaynaa arrinta inay dhammaatay. Oday waxa laga sheegayna waa adeerkiis, marka inuu arrintaas ka raalli ahaado yaan meeshan isugu imaanay. Dhankiisa suldaanka maxamed subeer, suldaan maxamed yare cabdi oogle oo ay wehelinayaan duqeyda beesha maxamed subeer ayaa raalligelintaasi aqbalay, waxa uuna sheegay in ciddii ka tirsan beeshiisa ee hadalkaasi sii wadaa ay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan xeerka qoyska. Ministarka u sheegay honorable xuseen xaji xuseen xaji maxamed arrintan meesha isugu imaanay gurigayga, taas ay ahayd waxoogaa yaroo yacni maaragtay guuxe baa jire, laakiin boqorkii inkastoo uu boqor uu u yahay Gaaris oo dhan beeshiisii isla markiiba agshi bay qaadeen beeshii hadda lagu sheegaya uu ka dhashay Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, nin kastaa oo kabla laxaahna uu xisaabsanahayo oo lagu xisaabtamahay ama daaroodba hadda ogaadeen iyo samay arrinta way ka tagtay baan qiyaasayaa. Arrinta waxay maray haysaa daarood, maxaa yeelay waqti kasta meediyaha waxaan ka aragnaa isagiyo Dani, maxaa la yiraahaa Dani Soomaa Saciid Dani, isagiyo Saciid Dani tashi kale goore inay leeyihiin aad bay yacni maaragtay niyada noogu dhisaysaa arrinta iyadoo meesha ayada tagayso. Arrinta yar oo odayaashanayta ay ka gelgisheen oo boqorka kisoo ka soo yeertay, inkastoon ogsannahay inuu abookiis yahay ama adeerkiisba uu yahay wax weyn oo caynkaasayto kale, laakiin dadkii baa waxay iska jecel yihiin wax la buunbuuniyo iyo fidna iyo 12 balaayo aanan islahayn. Waxaan u sheegayaa inay arrinta iyada 100%
ay dhamaatay labada dhinacba ay ka dhamaatay waji iyo wanaag baa annaga nala dhexeeya wax muran iyo sheeko nala kala geegeeyo iyo nin election rabo oo wixii uu sii dhidhiso waxaan diyaar u nahay mar arintaas haytana waa dambi ninkii mar dambe hadalkeeda laga maqlo boqorkaasi ay yiraahdo axmed madoobe uu caayay iyo sidaas u dhexe oo beesh uu ka dhashay waa dambi waana la ganaaxay. Wassalaamu calaykum. Asim Filipin warbaahinta dhanaan Garissa.